شن في علو بغلا قفلوا انت اسكاسو بوده او يرادو waxa weeyaan anagu waa soconna hargeysaan tagayna macquul ma aha garow waa la joogaa tukarq baa la mar halkaas ay baxasho u socotaa nayo marka meeshan war kaleeta iyo qeyla iyo dhagax baan ku dirirahay iyo muhiim ma aha shalay tamaamulki aad ka mid ahay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhul ahaan ba aad ka mid ahay sidaad maanta marti oga tahay adiga lugu dilaya shaatiga aad waad wax ka dhisatay taa weeye mid la iswaydiinay haddii ay tahay nin reer la joogay oo ka soo calooday noo sheeg waa aduu mariixaan aad tahay inuu baantuu hadday faariyaan artigu maxaa way soo horjeedaa waan ku dulmanaa gacanta laygu hayo maantana gacanta waa igu kululaatay alla ii hindiga daaroodu intaa aad waana dhihi kartaa iyo waddu waa intaas niyo salaamayaa daahiru سيد علي سيد علي سيد علي نوصل بيرالا سيو سيد علي نوصل بيرالا سيو ما نقام بوكال ويا غارهي وغارهي ومغليسا ويا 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 nika dagaal siyaasadii gudhiisa iyo saaqi kala qaybsigiisa dhamaystay nika dagaal u diyaar garoobay haddu madax dhaqameed yahay haddu siyaasi yahay haddu mid kale yahay waa la arkayaa nika calaacalaya
saraakiishisa ala arayso fayl soo galayso iyo 22 garaadadiisi fayl soo galayso meegay soo dhiibayso iyo ala alaya dumarka iyo xaruurba la ala alaya qaxay waa la arkaa maanta iyo cabsida ka muuqato waan dareemi karaa waan ku garanayaa si waxaan la arkaa waad ii garanaysaa طايره مكور سولا سيد علي السيريا انا كو خيغه وي هاي سيد علي غالو وعليكم السلام ويا اركود غالو اركود غالو عندو سنه مقلي سيد علي ويا انا سيارك هو قادو ان ور ظاهر وما سنت هي ولا المره لبعد waxa sheegaya ragan waxay sheegayaan hubay sheegayaan waxaan haysanaa waxaan baan haysanaa aniga hubkood wax tarayo استد بلوبن داونين لي مقال الله سعانه وحوك شو قلي ما انت كاري هبل با صور دقاقي بي ام با صور دقاقي وحان كلا صور دقاقي ورطادو بحوك وحكو تر ايو استد بلوب بحكو تر لها لن ول بحوك شو قلي سي مقال الله سعانه ذا انو قطي مقالة دي بيل هوب سبت شو او قريه يهوب كي يلا تان حدنا تلاب عيدا كقران كابو قا دي بلوغات تنكر ويدي